taliyaha sida gumeelgaarka oo xalay ugu magacaabay madaxweynaha muddexireedku soo dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed gaashaan la sare yaasiin abdullahi maxamuud ayaa maanta xilka kala wareegay fahad yaasiin xaaji daahir oo uu horey xilka uga qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxaana xilka kula wareegay kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta taliska guud qoraal lagu daabacay barta twitterka ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in Yaasiin Farey uu si rasmi ah xilka ula wareegay isagoona la faray inuu guto waajibka shaqo oo u eegmaday madaxweyne Farmaajo war lagu daabacay barta twitterka ee NISA ayaa lagu yiri waxaa taliska nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabad xil wareejina oo uu la wareegay xilka taliyaha cusub ee kumeelgaarka ah gaashaan la sare Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud barta twitterka ee hay'adda NISA arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu xalay madaxweyne Farmaajo uu sameeyey magacaabis degdeg ah kadib wareegta uu xalay soo saaray waxa uu gaashaan la sare Yaasiin Cabdullaahi si kumeelgaar ugu dhiibay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA halka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ninka haatan la wareegay taliska NISA ayaa horey u ahaa taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadka lagu eedeeyay kiiska Ikraan Taliil Faarax siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyay tallaabadii uu xalay qaaday madaxweynaha muddexileedku soo dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo oo sameeyay magacaabis degdeg ah xil cusubna u dhiibay fahad yaasiin xaaji daahir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday in go'aanka ka soo baxay madaxweyne farmaajo uu saddex eed qarka u saaran yahay kuwaasi oga sii dari karta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo kiiska dilka ahaa ee Ikraan Taliil Faarax loo geystay hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa saddexda arrimood oo ka dhalan karta tallaabadii uu qaaday madaxweyne farmaajo ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay barta facebookiisa kuwaasi oo kale ah kow in dilka Ikraan Taliil Faarax uu wax ka ogaa madaxweyne Farmaajo maadaama uu difaacay xalayna uu xil cusub u dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey oo ka mid ahaa saddexda ruux ee lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Taliil Faarax labo cadaalad horistaag maadaama uu diidan yahay in la baaro kiiska Ikraan Taliil Faarax lagana gaaro xaqiiqada dhabta ah saddex abuuris khalkhal amni iyo mid siyaasadeed si doorashadu ay dib ugu dhacdo sidoo kale waxa uu intaas hadalkiisa ku sii daray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble looga baahan yahay inuu ku adkaysto go'aankiisii hore isla markaana uu xilka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku wareejiyo bashiir goobe kadibna uu gudagalo kiiska Ikraan Taliil Faarax si kastaba khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa yeeshay waji cusub kadib markii uu madaxweynaha muddexireedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo uu fahad yaasiin xaaji daahir u magacaabay la taliyaha amniga qaranka waxaana soo baxaya digniino la dirayo ee ku aadan xiisadaasi axmed maxamed xuseen sound tv muqdisho